عذب كبي عذب كبي حرام كول قام عيد قران ميا تعودني حرام تعودني حرام تعيد حروي حروي حرام تعودني حرام تعيد دي حروي حروي حرام تعيد حروي habeenkii xalay ahaa waxa magaalada Gabeley ee xarunta gobolka cagaaran ee Gabeley lagu qabtay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay xuska sanad guurada 30-aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay Jamhuuriyadda Soomaaliland kuna beegan markii shacabiga Soomaaliland ay go'aansadeen in ay dib ula soo noqdaan xurriyadoodii luntay 1960-kii markii ay la midoobeen gobolladii Koonfureed ee Talyaaniga gumaysanay laguna dhawaaqay in Soomaaliland madax bannaanideeda gooni ula noqoto oo ay ka go'do midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee ay waqtigaasi raadinaysay ee lagu hungoobay munaasabadani xuska 18-ka May ayaa lagu qabtay tiyaatarka maktabadda magaalada Gabeley munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen muqaal salaatin madax dhaqmeed dhalinyaro isugu jirtay rag iyo dumar maamulka gobolka iyo ka degmada ciidamada kala duwan ee qalabka sida iyo mas-uuliyiin kale halkaas lagu soo bandhigay taariikhdii dheerayd iyo halgankii Soomaaliland ay soo martay iyo ahmiyadda maalinkani u leedahay guud ahaan shacabka Soomaaliland haddaba ugu horreyn dadkii halkan mikrofoonka iska daba qaatay ayaa ku dheeraaday sida ay ugu suntan tahay maalinkani guud ahaan qaranka Soomaaliland iyo bulshadiisa had weyn bay annaga noo tahay inaanu munaasabadaha noocan oo kala qabanno oonu marti gelino waana mid aanu u taaganahay oo aanu u furanahay aad iyo aadna waan ugu mahadcelinaya dhammaantiinba sida qiimaha iyo milgaha leh aad uga soo qayb gasheen munaasabadan runtii munaasabadani waa mid guud ahaan qaranka iyo Soomaaliland ku weyn oo ah mid dhiig iyo waqti iyo maalba loo huray sidii Soomaaliland mar labaad ula soo noqon lahayd goonisutaageeda waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan mujaahidiintii iyo cid kasta oo halgankaa ka soo qayb qaadatay waxaan leenahay arrinku yaanu ciyaardii la noqonin maalintu maalin weyn bay inagu tahay waxaan doonaynaa xuskeeda maanta iyo wixii ka dambeeyaba inaan weynayno oo aan u dadaalno oo daacadnimo loogu daro dadka ra isga daayo ciidamadii qaranka sidee qaranka ilaalinayeen halka awal wakhtii 80 oo saraakiil iyo saraakiil xigeen ayaa laga taxaabay meel ay ku mareen baabuurkii diyaaro halkay weydo waxyaabaha marka la xasuusto sideed ma kamay waxaan noqonay maalintii aan tuuray hereedii gumaysiga sideed ma kamay waxa ka dhashay ubaxa faraha badan leeyahay taawanaysaan oo maalintaasi aan jirin oo maanta ku naalanaya oo aranka yarka iyo aranka tawxiidka leh waxaan sideed ma kamay ku dhawaaqnay oo nagalay aranka tawxiidka leh ee aan daawanayno soo dhaweeyay qarankan halgan baa loo soo galay naf baa loo soo huray waxaa halkaa lagu soo gaaray waxa weeyaan naf hur dhalinyar ahaan waxay nala gudbeen qaranka halkaa la soo gaarsiiyey inay naguna nafteena u hurno in qof walbaada aqoontiisa iyo kartidiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa inuuga faa'iideeyo dhalinyar 30 jirka yar ayaa maanta waddankan maamusha dhalinyar 30 jirka yar ayaa maanta waddanka madax ka ah dhalinyar 30 jirka yar ayaa waddanka maanta culimo ka ah dhalinyar 30 jirka yar ayaa maanta waddanka ganacsato ka ah walaalayaal midhahaasi waxa weeye midhihii ay dhaleen dadkeenii dhiiggeennu noo horay aanu sacbinno aanu ducayno aan hambalyayno dadkeennii halkaa maanta ina soo gaadhsiiyey aynu maanta ku dhiirano inaynu nahay maanta dhalinyartii waddanka wax ka bedeli lahayd ee dareenkii waddaninimo wayna dibadda keentaan duridana u sheegtaan dal inaa tihiin jira oo xeer iyo dastuurba leh haddii uu dareen jiro cadowgii ku doonaa degdeg uga yimaadeen ee doqon adiga kaamid oo damiirkiisu foororo ayuu door la siiyaa isna darmad uu fidiyaa ee dumarkiiyo caruurtiyo inta gabi damiirliyo dadweynow dadweynow baraaruga maanta waxa weeye maalintay nagu weyn haddii aynu nahay
inooga tilmaaman maalmaha kale ama sanadaha kale waa 18kii bay waa sanad guuradii 30aad Soomaaliland maanta waa gaashaan qaab ixtiraafkana waxaynu ka haysanaa xagga Ilaahay waxa weeyaan maanta waa maalin weyn waa maalin qeyra xambaarsan waa maalintii xornimada Soomaaliland heshay waa maalin aniga si gaar ah ii taabanaysa annagu waxaanu joogaynaa meesha xuduudka u xigta waxa dhici jirtay oo albaabka la furo oo la leeyahay ama iskuulada caruurta ha tagaan ama dabka ha shitaan oo xuyo xun ku dhalay soo xidhalayda oo lix ilaa lix albaabku noo xidhnaado ayaa dhici jirtay alxamdulilah rabbil caalamiin ilaahay baa mahadle ilaahay baa ina xoreeyey ilaahay baa xornimo ina gaarsiiyey waxaan garanayaa maalimaha qaar odayaasha meelaha iska fadhiyo shax ciyaaraya ayaa inta la jiido la odhan jiray ujeeddo kalead meelaha u fadhidaan alxamdulilah maantana sayn doonnay inoo hadlaynaa ilaahay baa mahadle qor gooyadii nabu dhacdiyo qabarkii waagaasi qof yar iyo qof weyn kala lahayn ama si qangarba qalbigan hilmaamayn dhacdiyo hadii madiisi abeeshada hubkaygiyo danan dirir u qayshaarin qorshahayga may maalin qaran maba qiyaasteene qarankani rag baa dhiigu qubay kuma qabowdiin Aadaw jabeeyay, aadaw jabeeyay, aalanka oo halgame ciidan qaran miya. Dacawadeenna aalanka, awadeenna aalanka, ciidi xurweyo, xurweyo aalanka, awadeenna aalanka, ciidi xurweyo, xurweyo aalanka, ciidi xurweyo. Maalinta qaranka Soomaaliland baynu nahay. bari galbeed meel kastaynu joognaba waxaynu xusaynaa maalintii aynu maanta xornimada la soo noqonay marka May 18 waxaan arkaa inaynu maalinta aynu dabaal degayno laakiin waxa fiican in qaranka iyo wadankaba loo turo oo aynu madaxdeena aynu nagu dooranay aynu garab galno iyadu waa bustaan waa beer aadmiga u taal ila barakeeyo balaayin haday dhintaan haddana waagii baryaba ka sii badan baa dhasho bartoodii soo bedela xaalay toole waxyaabaha cajiibka ee warbaahinta adduunku qoraysay wargeysyada ugu waaweyn oo imkaba eegi kartaan sida wargeyska la yiraahdo Guardian ee Mareykanka ka soo baxa maqaal 12 bog ah ayuu ka qoray qadiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland hambalya weeyaan intii nii kaloo maqan haddaad xamar islacadaan idinkoo haytaa daran waa la arki doonaa eedaadka soo maray umulbay lowdee allow saala buura waa raggii wax garadka ahay waqtigaa arkayay haddii la ysku darsado wax dhici doona nimayow edin may qiimay nagu leedahay waa loo soo dhintay qiimaha edin may inaynu wada ogaano inu xusno waxaan hambalya u dirayaa soomaalilaad oo dhan jamhuuriyadda soomaaliland ummadda joogto oo dhan baan u dirayaa hambalyo madaxweynaha qarankaan hambalyo u dirayaa golayaasha qaranka intaasi kadib maamulka gobolka iyo ka degmada oo iyaguna halkaasi shacabiga kala hadlay ayaa yidhi xusitaanka sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay maalintii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku dhawaaqay duulo noqoshada xurriyadii inaga luntay ee dhibaatada faraha badan la inaga soo gaadhay walaalayaal qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland 30 sano uu jiray waxaynu gaarnay guulaha aad u waaweyn waxaynu ku gaarnay guulaha waaweyn waa wixii aynu dib ula soo noqonay ama dadaaladii keenay inaynu xorriyadeena dib ugu soo celinno intii ka dagaalantay xorriyadeenii luntay dib u soo celinteeda ayaa haddana ka shaqaysay qarankan iyo dhidibutaagiisa haddana ka shaqaynaysa maanta horumarkiisii oo ay kow ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo inta la midka ah ilaahay intaa nool ee ilaa maanta inoo shaqaynaysa ha barakeeyo intii dhimatay ee xorriyadda aynu ku noolaano u dhimatayna ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo inta u dhaawacantay inta u lugubeeshay inta u gacmobeeshay inta u indhabeeshayna ilaahay nolol cisiiyo sharaf leh ha ku karaameeyo waxaan jecelahay munaasibaddan fadligeeda inaan aad iyo aad u hambalyeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan ku hambalyeynayo doorka shariifka ah
ee uu siyaasadii arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland ka qaatay iyo halka uu mariyo maanta garanano madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxyaalaha sifooyinka Ilaahay siiyay ee uu leeyahay waxa kamida waxa loo yaqaan qabta madaxweynaheenu waa madaxweyne qabli weyn qabta uu leeyahay waxay keentay in qarankeena la qiimeeyo in siyaasadii arrimaha dibadda ee qarankani qiimo yeelato in Soomaaliland qiimo yeelato sanad guurada soddon jirsatay ee 18 May uga diraya dhammaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waynu ognahay waxa loo soo maray iyo taariikhda ay AD meel leedahay ninkasta yar iyo weynba waa ogyahay dhismaheeda oo ay kow ka ahayd AD May maanta haddana waxa weeyaan inta wixii loo soo maray iyo wixii u soo dhintay iyo intii u soo halgantay oo madaxweynaha maanta talada hayaa uu ka mid yahay iyo rag kaleba baa haddana waxay noqotay waqtigii 2019 markii maalintii burca la fadhiyey in wixii lasoo maray oo dhan halkan la dhigo oo ay noqoto kii labadii istilayey oo ay xabadda isku ridayey inay Soomaaliland ay aasaasaan oo ay halkaa ka dhalato Soomaaliland la wada leeyahay oo ay tahay tamaanta ay ku dhisan tahay maanteed Soomaaliland intay ka tiro leeg tahay lagu midaysan yahay dowlad calan golayaal dhammaanteed isku taagan oo aynu ognahay maanta halka ay marayso aynu dhisanay waxaan leeyahay dhalinyarada halkan fadhida ee aqoonyahanka dalku cidda uu unkun yahay ama marka la aqoonsado cidda hogaaminaysa waa idinka inkasta oo weyn oo u soo dagaalamay ama dhexdhexaadi waa iska soconaya idinkaa dalkan iyo dadkan hogaamintiisa leh taasi maxay idin faraysaa inaad maskaxda waa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed juba muuqaal maqalka caalamiga kalsoon tv gobolka cagaaran ee gebley